علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada calan sida meediyo waa subaxnimo ahad oo qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaan mahad salaad oo niyadda ka jibiyay filla Soomaaliya isla markaasina sheegay in baarlamaanka uu dooran doono madaxweyne dalka ka samata bixiya maadaama dalka meel kasta ay colaad ka jirto qof walbana ay saystaan al-shabaabna ay meel kasta taagan yihiin xilibaan mahad salaad muddo sanad iyo bar ah doorasho iska daba jiitamaysay waa alla mahadii in maanta aan xaruntii golaha joogno waxaana ka mid ahaa mudanayaashii golaha shacabka ee ka hor istaagay muddo kororsigii madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo meeshaan ayay ahayd meeshii aan ka qaylinay isla markaasina diidnay in muddo laba sano ay loogu daro madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo waxaana arrintaasi sameeyey guddoomiyihii hore baarlamaanka master mursal si kastaba ha ahaatee xildhibaano badan ayaa ku sugnaa gudaha baarlamaanka federaalka soomaaliya gebi ahaanba waxay yidhaahdeen waa in dalkaani sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne loo doortaa taa oo macnaheeda tahay in madaxweynahan aan ahayn madaxweyne kale la keeno isla markaasina ummadda soomaaliyeed si ay dhibaatada ugu baxdo si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahad salaad ayaa farxad weyn muujiyey isla markaasina waxa uu rajaynayaa in ay ku guuleystaan in dalkaani uu yeesho madaxweyne cusub oo aanan ahayn madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale taliyaha ciidanka asluubta jeneraal mahad oo iscasilay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan oo loo yaqaano taliya shub ayaa sheegay inuu iska casilay xilka taliyaha kadib markii uu ku biiray aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya jeneraal mahad wuxuu sheegay inuu xilka ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta soomaaliya isla markaasina uu haatan isku diyaarinayo in loogu dhaariyo baarlamaanka soomaaliya dhinaca kale taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa beeniyey wararka laga faafiyey oo ku saabsan in madaxweyne farmaajo uu doonayey inay xilka sii joogaan taliyaasha ciidamada ee ku biiray baarlamaanka inta ay doorashadu ka dhammaanayso wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysto baarlamaanka been waaye ciidanka asluubta anaa ka tagay cidna igama wadin baarlamaan ayaa noqday baarlamaan hala igu tiriyo ayuu yidhi xildhibaan mahad taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doortay koonfur galbeed kama uusan qayb gelin daarinta khamiistii dhacday waxaana lagu tirayaa dadka sida aadka ahi ugu dhow madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee taliye shub oo sodog u ah madaxweyne cabdicasiis xasan lafta gareen ayaa la aaminsan yahay in halkaasi loo geeyey dana siyaasadeed maadaama uu ahaa taliye asluub dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo guuleystay midowda afrika oo wakiil cusub u soo magacaabaya soomaaliya kadib tallaabadii uu qaaday Roble ee lagu eryay Francisco Madeira ururka midowda afrika ayaa haatan ku howlan sidii loo bedeli lahaa wakiilka ururkaasi u qaabilsan soomaaliya Francisco Madeira oo uu dhowaan dalka ka ceyriyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen Roble wargeyska the east african oo soo xiganayo ila diblomaasiyadeed ayaa shaaciyey in maalmaha soo socdo la bedelayo Madeira kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda soomaaliya ee hogaaminayo mudane maxamed xuseen Roble wararka ayaa intaasi ku daraya in wakiilka midowda afrika ee soomaaliya si weyn loogu cadaadinayo inuu xilka iska casilo si aysan ugu ekaan in shaqada laga eryo ujeedka ayaa lagu sheegay in midowda afrika uu doonayo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay eryida danjirahooda u qaabilsan soomaaliya warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in ninka lagu bedelayo uu dhashay dalkaasi niijar Francisco Madeira oo loo jaray warqadda aan dalka looga baahnayn ayaa waxaa horey loogu eedeeyey inuu farageliyey arrimo aanan shaqadiisa ahayn iyo inuu ku kacay hadallo gaf ku ah Roble madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka arrintani ayaa ku soo aadeysa iyadoo khamiistii lasoo dhaafay guddoomiyaha midowda afrika uu shaaca ka qaaday inuu kalsooni buuxda ku qabo master Madeira isaga oo si weyn uga soo hor jeestay go'aankii ra-iisul wasaaraha soomaaliya dhinaca kalena taageeray warqaddii ka soo baxday madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo qaar ka mid ahay falanqeeyayaasha sida dhow ula socdo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa hadalkaasi ku sifeeyey mid lagu difaacayo sharafka Madeira isla markaasina uusan jirin weji kale oo uu ku sii joogo dalka ayna habboon tahay inuu iscasilo si kastaba arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli la bedelay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socday tan iyo 2007-dii waxaana lagu bedelay magac cusub oo ah AMIS si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble ayaa gebi ahaanba ka guuleysanaya Francisco Madeira iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo
وحمانتا حرونتا في الله هرقيسة يمجال ذا مقدشو كفرمي كلن كي يقول يحل باناد عصوبة قلع شعب كي بارمان كوكو يتواناد جمهورية دا فدرال كاي سوماليا كدي مركي حل باناد قميس سيلا صودا فيل داريي أجندها كلن كي حل باناد قلع شعب كاي وحوها أنسحينتا أجندها دارنتا حل بانا عصوب يو هذا الجيدين تا قدوميها كميرقار كاه قلع شعب كا حل بان عبد سلان أحمد ليبان دبان عد sidoo kale ajendada kulanka ayaa waxa ku jiray qaybinta xeerosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya qaybinta habraaca ku meel gaarka ah ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo baarlamaanka 12aad iyo xeerosaadka u gaarka ah doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kulanka يا وحشر قدوميني يحل لبان عبد السلام أحمد ليبان دبنعت وقدوم ياكم الجارك اه قلع شعبك وعسيدو كلمان تلا داري يحل لبان عصب وانهري لو دارين وحنكو داران هيا مقع إلهي إنا نحل فيقو قدو سدا عبا وعي كجرتو دانتا دلكا داتكا يدينتا دورنا الدستور يا شروع دكالات الكويال وبالله التوفيق دمياكم الجاركا يقول شعبك برمانكا فدرالكا سوماليا حلبان عبد السلام احمد دبن عاد يا مقعابي قدقا قبن قابض الدور الشدا قدونك قول شعبك او كوكبن تبن حبنود او كسو كلا جيدا شنت بيلود اي سومالي ذو حقوق قبستو هذا وحنا اخرنا هيا تبنكي حلبان او لسو حلي اني هولها نوقبتان وحاوية كو حلبان حسين محمد نور هديان ليس اقون هورتا ينقفكو استعبوا الله اركو سوء مفعنا حلبان عبد الرزاق عمر محمد سدح حلبان نصراء مهدي الرالي أفر حلبان محمد حسين هادي شن حلبان دهاب سيسو محمود لح حلبان عمر شريف تشيك تضواء حلبان قاسم علم السيد سيديد حلبان عبد الله حسن روبله سقال حلبان علي الشيخ محمد نور طبعا حلبان محمد أبو بكر عبدي قدقان أيام مالينتا بريتا أيالان يا كولان كودي غور يي أو أيوار إنسان أيان أولاها قمان قابدا دورشوين كقدون كا دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلك